waxaa tahay aabe waxaa laga yaabaa inaad waajibaadkaaga u aragto mid ku kooban inaad xaaskaaga la kulanto carruur ku dhasho biilka gurigana aad raadiso haddii aad intaas samayso badankeen waxaan u aragnaa inuu waajibaadkii naga dhacay laakiin xaalku sidaa waa ka duwan yahay waxaa jira daraasiin waajibaad ah oo adiga ku sugaya oo gurigaaga yaalla carruurta waa lab iyo dhadig waxaa jirta daraasado badan oo qeexaya in ilmuhu intay caloosha ku jiraan inay qaataan caqliga hooyada laakiin markii ay bannaanka yimaadaan waxay u baahan yihiin dhaqanka labada waalid haddii uu cunugu wiil yahay wuxuu tusaalaha noloshiisa u arkaa aabihiis halka gabadhu ay isu aragto ama iska dhigto mid shabahda hooyadeed sheekadan waxaan ku eegaynaa 7 arrimood oo wiilku uga baahan yahay aabihiis 1 wuxuu u baahan yahay inaad hooyadii jeclaato markii aad jeceshahay xaaskaaga ama hooyada wiilkaaga waxaad tusinaysaa sida uu u daaweyn lahaa hooyadiis gabadhiisa iyo dhammaan haweenka uu kula kulmi doono nolosha tani waxay aasaas u noqonaysaa xiriirka uu yeelan doono mustaqbalka noloshiisa gaar ahaan la macaamilka dumarka haddii aad isfurtaan hooyada wiilkaaga ama uu xiriirkiinu adag yahay samee wixii aad awoodi kartid adigoo muujinaya ixtiraam si wiilkaagu kaaga qalin daarto 2 wuxuu u baahan yahay inuu arko adigoo guul daraystay macallinka ugu fiicani waa fashilka kaas oo saamaxaya inaad wax badan barato sida ugu fiican ee fashilka wax looga barto waa inaad aragto qof guul daraystay oo haddana guulaystay wiilkaagu wuxuu arkayaa adigoo kufay oo haddana kacay mustaqbalka kama cabsan doono inuu guul daraysto sababtoo ah wuxuu haystaa tusaalihii aabihiis oo guuldaradii guul ku bedelay 3 wiilkaagu wuxuu rabaa inuu arko hogaamintaada waad noqon kartaa hogaamiye bulsho hormuud jaamacadeed wadaad diimeed ama maamulo shirkad cagsigeeda waxaa laga yaabaa inaad intaba noqon weyso balse waxaa jirta mid aad noqon kartid waana hogaamiyaha gurigaaga wiilkaagu wuxuu doonayaa inuu arko sida aad u hogaamisid qoyska sida aad shaqada ula wadaagtid hooyada guriga sida aad u soorto martida iyo wixii lamida nuuca uu u arko adigoo u hogaaminaya bulshada ama guriga ayaa noqon karta sida uu isna mustaqbalka u hogaamin doono gurigiisa ama bulshada 4 wuxuu u baahan yahay la joogaaga waxaa laga yaabaa in aanay rag badan waqti siinin carruurtooda iyagoo ku mashquulsan adduunyo kale laakiin waa inaad ogaataa inay jiraan xaalado uusan ka maarmin wiilkaagu goobaha qaar kuma filna inay garab taagan tahay hooyadii ama asxaabtiisa sidaa darteed wuxuu jecel yahay inuu arko aabbihii oo ag taagan 5 wuxuu u baahan yahay jeceylkaaga adigoo aan eegin doorashadiisa wiilkaaga iyo adigu waxaa laga yaabaa inaadan waxyaabaha qaar isku dooq ka noqon tusaale wuxuu jeclaan karaa kubadda cagta adna waxaad jeclaan kartaa aflaamta sidaasoo ay tahay wuxuu doonayaa inuu ka helo jecel aabe waa inaan lagu takoorin waxa uu jecel yahay isagu wuxuu rabaa in dooqiisu shaqeeyo haddana uu aabihii jeclaado sidaa darteed jecel sii wiilkaaga adigoo aan kula dhegin dooqiisa jecelka aad siinayso ayaa soo dhimi kara ama soo afjari kara dooqa uu haysto balse aadan adigu rabin 6 wuxuu u baahan yahay dhiirigelintaada carruurta oo dhan ayaa jecel in waalidkooda ay ka maqlaan qirashada jaceylka ay u qabaan si gaara wiilashu waxay doonayaan inay aabbood ka helaan dhiirigelin nololeed sida waa kugu faraxsanaa wiilkaygiyow waxaad tahay wiil cajiiba waa shaqo adag waase hubaa inaad qaban kartid waxaan hubaa inaad meel sare gaari doontid iyo wixii lamida waxaad mar walba uga sheekaysaa waxa aad jeceshahay inuu qabto mustaqbalka iyo waxa uu ku fiican yahay intaba mar walba wuxuu wiilkaagu u baahan yahay inuu ogaado inaad jeceshahay oo aad ku faraxsan tahay inuu wiilkaaga ahaado 7 wuxuu u baahan yahay inuu arko falcelintaada wiilkaagu wuxuu gelayaa qaladaad sida yaraantiisii iyo haddaba wuxuu u baahan yahay inuu arko falcelintaada oo lagu jaangooynayo waxa uu rajaynayo markii aad ka carooto qaladaadkiisa adigoo doonaya inuu guulaysto wuxuu baranayaa cashir wuxuu ogaanayaa falcelinta ka imaanaysa haddii uu wax nuucaana sameeyo mar kale marka la soo koobo qodobadan waxaa laga fahmi karaa ahamiyadda waabuhu u leeyahay wiilkiisa haddii aad ka hesho warbixintan fadlan la wadaag saaxiibada sidoo kale subscribe channelkan si aad u hesho warbixino badan oo noocan ah